La taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in heshiiska ay wada gaareen xisaabta siyaasadda dalka kaasi oo ahaa in laba xubnood lagu kordhiyo komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland uu yahay mid jaban isla markaasina aan waafaqsanayn xirroosaadka golaha wakiilada Soomaaliland waxaana hadalladiisii kamid ahaa qodobkiisa 24aad oo mudanayaasha golaha uu siinaya xaqiiqay soo gudbiyay codsi mooshin isla fadhigaasna laga xadiriyay liiska mudanayaasha soo gudbiyay mooshinka si uu waafaqo tirada ugu yar ee mooshin soo gudbin karta markii uu mooshinku ka gudbay habraacii koowaad waxaa isla fadhigaas loo gudbiyay la taliyaha sharciga si uu hubiyo in mooshinku waafaqsan yahay xeerosaadka iyo dastuurka jawaabta sharciga ku aadan mooshinka la taliyaha sharciga golaha markaan arkay in mooshinkani uu ka gudbay habraacii koowaad ee uu dhigayay xeerosaadka golaha qodobkiisa 24aad faqradiisa koowaad saddexaad afraad iyo sideedaad markaan tixgeliyay waajibaadka dastuuriga ee golaha ka saaran fulinta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo xeerosaadka golaha markaan dhuuxay in nuxurka mooshinkan ay mudanayaashu soo gudbiyeen sida ka muuqata qoraalka codsiga mooshinka uu daaran yahay oo keliya in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka xeer number 2021 qodobkiisa 12aad faqradiisa 1aad faraciisa a iyo b oo ay soo jeediyeen guddida doorashooyinka oo ka kooban 7 xubnood in laga dhigo 9 xubnood oo kale noqonaya guddoomiye 8 xubnood markaan si mugiyo miisaan la u darsay ugana baaraan degay soo jeedinta mooshinka xildhibaanada oo ku saabsaneed sida sare ka muuqatay in qodob ka mid a xeer number 20 wax ka beddel lagu sameeyo iyadoo goluhu kalfadhigan afartanaad ee lagu guda jiro uu ka dooday kuna ansixiya ajandaha ama qodobada kalfadhiga afartanaad in la gudagalo runtii iyo gabagabadii waxaa ii soo baxday anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 3-aad faqradiisa 2aad ee xeerosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday waxaan u dhigan yahay sidani lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu mooshinku khuseeyo uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay mana waafaqsana xeerosaadka soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan xeerna xiriirka wasaar telefishinka madaxa bannaan ee star hargeysa